guddiga doorashooyinka heer Puntland ay waxay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garoowe ay kaga warameen xilliga uu bilaabanayo wajiga labaad ee doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka sida warbixintan uu ku faahfaahinay wariyaha Cabdi Qafaar shirkan jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland Khalif oo Cali waxa uu ku sheeciyay waqtiga wajiga labaad ee doorashada xildhibaanada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana uu dhamaan ergada ka qayb qaadanaysa doorashada wajiga labaad ee soo xulida xubnaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo matali doona deegaanada Puntland ugu baaqay inay soo xaroodaan ugu dambeyn 10ka bishan si ay u bilaabaan diwaan gelinta iyo tababarada la xiriira nidaamka soo xulida baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya haddana maanta ay bisha 9 tahayna waxaan rabnaa inaan ilaamino qaybtii dambe ama faiski labaad taasoo aan rabno hadii Alla idmo sida ugu dhaqsaha badan inay ergadaas u soo xirooto bari waxa bilaaban doonta qaybo badan oo kamidna way joogan inta harsana waxaan jecel lahayn ila bari inay soo galaan bari iyo saad dambe iyo maalinta ku xigta waxa socon doona hadii Alla idmo diwaan gelintii iyo dejintii iyo kaararkii labada bari oo ku xigana waxa iimaan doonta hadii Alla idin waxay noqon doonta codayntii waxaan is leeyahay marka bisha 14-keeda siday ku aadan tahay codayntu way bilaabanaysaa qaybta labaad insha Allah hadii Ilaahay ga idmo waxaan markaan halkaan uga yeelaynaa beelaha ay ka mid yihiin beesha oo tablet oo leh 3 kursi ergooyinka beesha oo tablet insha Allah inay yimaadaan wixii maqan inay yimaadaan waxa ka mid ah beesha Meheri ama beesha Carab Saalax Jifida Xasan Saalax beeble inay ma garanaysaa u sii astaysan kursiga u astaysan iyaguna inay yimaadaan ila bari waxa kale oo loo yeerayaa beesha dhulba hante Axmed Garaad iyaguna inay yimaadaan ila bari inay yimaadaan waxa kale oo ka mid ah beesha Leelkase oo kala ah Maxamuud Cali iyo Reer Xasan iyaguna inay si degdeg ah u soo galaan inta joogta maah inta kale kuraastaas hadda aanu u yeeray waxaanu jecel lahay inay ku soo galaan xilligii loogu talagalay dhanka kale gudoomiyaha waxa uu odayaasha dhaqanka ka codsaday inay si gaar ah kuraasta haweenka aqalka hoose u leeyihiin ay u soo cadeeyaan ilaa iyo haddana aysan jirin beelo si gaar ah u soo gudbiyay haweenka kaligood ku tartamaya xubinnimada aqalka hoose ee dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan kale oo ka codsanaynaa waxaa jira kuraas loo qoondeeyay dumarku inay yeeshaan oo gaar ugu tartamaan waxaan rajaynaynaa kuraastan faiska hore ugu yaraan 3 inay soo raacaan kuraasta dambana waxaan rajaynaynaa ilaa 4-5 inay soo raacdo marka waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka oo hawshaas ay khusayso inay soo gudbiyaan astaynta dumarka ergooyinka listigoodii badanaaba waan haynaa laakiin waxa weeye si gaar ah looguma soo qorsheyn dumar listigaad anaga waa noogu qorsheysan tahay laakiin ergada waa haynaa waxaan rabnaa inay isimadu soo magacaabaan oo yiraahdaan kursiga noocaas ah wuxuu gaar u noqonayaa inay ku tartamaan gabdhuhu ama dumarku geeddi-socodka doorashooyinka dadban ayaa ka soconaya caasimadaha maamul goboleedyada iyo dowladda Puntland waxaana la filayaa in dhamaadka bishan si rasmi ah loo gudagalo doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Cabdi Qafaar Cabdirashiid Maxamed Puntland TV Garoowe